waxaad u leenahay tobankaada ku salaanay waan idiin taagannahay ma fadhiisanaa waan idiin aaminsannahay halkana gabar baa ka heesaysay waan yaabanay maxay tahay xalfaday ka heesi jirtay maanta halkana bay heesta iga bilowday codkeeda ma maqlaysaan maanta wax weyn ma jiraan beryahan maanta maanteema ay tahay maalin arbaca waa kulanka liyada marka saasan inagana waa kulmaynay waa isasalaamaynay wax weyn ma jiraan dawaabaka maxay ule kulanta dawaabaka halka muusigii balaaya nagu shidaye walaalayaal waa xogaa maxaad dhegaysanaysaa balsaka u sheeg heeso hore oo igu dambeysay xilligan arligii joogay maad ku yar cishtay anigaanma heese ma dhegaysanayo anigu waxaan ahay maxay hayta qof mas-uulaan hay qof wax weeyaan markaad kayr mas-uul miya marka kayr mas-uul waa dadka meeya maanta waxweyne ma jiraan horta inanbaa fariin isoo faray inanbaa horta ii ila soo hadlay walaal eglan xaggee joogtaa masaan waa ka snapka haddana walaal xaggee wa markaasaan war waa maxay sawir buu ii soo diray wuxuu yidhi eglan sawirkaas inaan kala asxaabbaan nahay facebooka iska naqaanaa laakiin ismalaa inaa u mahadcelisaa rabaa oo bejkaaga soo dhigtiin markaasaan waxaan kuuli maxaa dhacay kawde markaas wuxuu igu yidhi walaal macaanay waxaad samaysaa bejkaaga soo dhig wiilka walaal wiilku dehaay miyuu ahaa muxuu inoo xaguu inooga yimi walaal macaanay anaa wiilka saaxiib baan nahay inaa igu mahad celisaa rabaa wiilka axmed baa la yidhahdaa magaciisa maya inan baa isoo diray baan kuuli wiil nin baa isoo diray sawir inaan kuleeyahay nin ma gabar buu leeyahay saaxiib baan nahay waxaan soo dhigay maya inan buu isoo diray sawirkii wuxuu yidhi saaxiib baan nahay wiilkaa igu mahad celi calaa kulli xaal kadib waxaan wiilka muxuu kuu sameeyaa ugu mahad celiya waa yihi wuxuu yidhi walaala maxayd maalin dhaweyta ayaa walaal sawir soo dhigay buuyi facebookgayga wuxuu yidhi comment maya conti kuran wuxuu yidhi facebook markaa soo dhigay ayaa buu yidhi maxay hayto shan casho sawirkii oo ku jira ayuu laygii soo saaray maadaama uu laygii soo saaray maadaama uu laygii soo maxay ahayta eglanay wallahi wiilkaa bejkaa ku casuun maxay naagtii halka fadxiyadii baa ka qalinaysa mar dhawaan soo gelinaya lifekee horta dee fariinti waa gudbiyay inanka waxaa la dhahaa maxamed sawir buu iisoo wuxuu yidhi maxamed inankan axmed baa la dhahdaa muhiimadda uu inankaasi inankaa ugu mahad celinaya waxay tahay sawiraa facebooka soo dhigay ayuu xabad layga soo saaray laygtayiiba hadda saaran marka walaal umahaad celi qiimu iga mudan yahay marka inankii baan rabay inaan umahaad celiyo waxaan yidhi sawirka horta ma soo dhigin laakiin dee wuxuu yidhi life ka sheeg marka maadaama aan asxaab badan leeyahay oo bejkayga asxaab badan ku xidhantahay bejka eglan show ku xidhantahay iyo barnaamijyadayda waxaan jeclaysay maadaama inankaasi dhowr meelood maasjiga soo diray oo fariin facebook iyo bejka iyo snapka iyo bacal telefon iga soo diray inanka inaan umahaad celiyo dee inankii axmed oon umahaad celiya laakiin sawirkiisa ma soo dhigin kowdhe marka horta arrintaasa maanta idiin wadaa marka waxaan idin leeyahay asxaabta commentiska qofka kasoo bixiya ama laygta soo saara wallaahi billaahi tallaahi horta waa maxay hayto aanbay arrinkaasi iigula weynaaday laakiin waxaan leeyahay anigii markii anankii sii egay 50 jeer baan ka bixiyay comments alla walaal waad sidan tahay halkan bay ka shidan tahay nice picture halkana maanta dhan 35 ayuu haystaa iyo xabad layga marka inankaasaan u dir mka waxaad leedahdo horta baashan beryahan dambe kusoo yaacda laysba ma taqaanaa way iska badan tahay inan aadnaysa qoonba oo xataa iiguba jiirin facebookgayga dekoran abaanan karan maayo ma fiir bayn igu jire halka raalli kaad yaa maadu intuu isoo qori maasay saaxib kusoo yaac buu dhahay maxaa dhahay saaxib maxaan ku yaaca sawirkaa soo dhigu dhah kusoo yaac dee kumaba aqaane sawirkaaga maas kaga yaacaaba ku dhahay like like uu qabo dhahay like uu qabo iyo like iyo commentiska ayuu leeyin buu dhahay saaxib inankii waan fiiriyo dadka commentiga meesha laga bixiyin wwwbaa u badneyd marka wwwbaad qoraysaa aniguna waxaan u qoray wywy intaan u qoray wuxuu yidhi inaa kuma garanaysaa midda kale maxay haytoy wuxuu yidhi kale walaalo maxay tahay markii dambe aan usoo qoray ninka midka wuxuu yidhi kusoo yaaca midda kale arrin kalaa jirtay iminka snapka soo baxday arrinta snapka soo baxday magacaaga la soo dhigaya waxaa loo dhahay kusoo yaaca kusoo yaaca xagee loo yaacay dadkiiba waa laga yaacay waa cagaasay darna arrin kaleo sheeke kale oo qasal badan ayaa waxaa ii sheegay shiine maxamed shiina wuxuu igu yidhi ignanay maxay tahay arrintii igu yaabka badnay arkay waxay tahay wuxuu yidhi snapka qof aan friendska ahayn oo snapka saaxiibka ahayn
ayaa wuxuu yiri ma habeenka tamaa soo dhiga sawir markaas uu igu yiri wiil ka yiri urad weeyey snap ka soo saay wiil yiri urad weeyey baa wuxuu yiri gabadh bay ahayd in gabadh bay ahayd waa shukaansan jir wuxuu gabadhaysa u shukaansanay u shukaansanay u shukaansanay ayaa habeenka tamaa soo dhigtay inaan aniga ilaag biiri markaas waxa jiray and waxweeyaan asxaabta snapchat waxay tahay wiilkayga urad and snapkiisi weeyaan ha lagu soo yaaco ha lagu soo yaaco markaas wuxuu yiri aanay iyadii ma hamiya oo eegmiida oradkan qaaday buu snap hata waan iska xiray buu horta arintaas ay jirtaa iyadana ku soo yaaca socda marka aan asxaabta waxaan leeyahay ku yaaca ku soo dareeray idin meeyeyey waxaas ay ku socday heesa la qireen maada dhigaysanayay hees maxay tahay walaal sheeg qaad bal qaad lama qaad bal qaad hadii haa xam qaad kare waa kastati qaybti horta wax la iman dhowto ma horta maan dhowdin bay la soo hadlay wuxuu yiri ma taqaanaa walaal macaanay umadraad arkaysa qaybti waalida intii dadkii laba dhinac weeye moogtahay dhinacaas wuxuu dhinaca waalida dhinacaasna wuxuu waa dhinaca midig qabta marka wuxuu hadda maskaxda dadka waxay u badatay inta waalida ah waxaad arkaysaa nin dhalan saas isla hadlayo erigii horena waxaa maqli jiray niyo hebel xagga waqooyiga ma hadda maqli jiray ma hadda xataa hebel telefoon buu qaatay la socodkiisa maqashaan codkeeda shalay baan ka soo deynay madaari baan ka soo deynay qur-aan baa la saaray biryaan badatay wuxuu yidhi inta nool dadka boqolkiiba saddex mooyaan inta kale wuxuu yidhi waa waalid hoosa midda kale hadda waad arkaysaan waa kaas dhegihii buu wax gashtay sidii dadkii waa laabusaas ku raxaya qaybti waalidaa badatay dhinacana maskaxdaa badatay maya marka beryahan dambe hadda qarnigii hore dee qarnigiinna adiga farxiya qarnigeenna ayaa nolol qarnigee telefoon ma jirin telefoon ma jirin raadiye leh biriqaadka ahaa lelasa moogtahay markaas lagu duuran jiray sii hore qaaraan miyaasaa dhihi jirta marta calaa kulli xaal hadalka lama saarnaadee waa laga degi waxaan ku yidhi hadalka lama saarnaadee waxaan la yidhi qaybti waalidaa socota waa kaas kawde waxa kaaga sii daran gabadhii farxiya halkana iyadana maxay heytay dee miyaashura shura shura karaysa inaa waxba nagu dhexda shura karaysa qof dadku waa labo waa in waalan iyo waxaa sheegtay in miyir qabta ani waxaan ku jiraa qolada masaajideed dadka ka dacwida ee qolada waalana waxa sheegtaa maya xaadirooyinka dacwiga darsiga diinta waa akhriya wargada inda darsi akhriya meliida iska wada barano waa ka urna no waa kaana dacwiga diinta anu qaybti diinta maxaytay aan fidiya kowde farxiya laakiin mid oo aynu xamanne farxiya iyo darsiga akhrisa iyada qaybta walida waa akhriya weeye dacwada darsiga waalida ku jira oo darsiga walida miyir qabka dadka lagu sii socday sharta baan soo kixiyay yakuya quraay saddex gaari baan kixiyay laakiin safaray wareey nagu waalno kamarada waxaan ugu qabanaynin waa xoogaa daawanaya waxa doonaa inanka axmed kan ka cudur daartay inaan de soo dhigay waxaan isdiiday inanka weyn ah inaan hebel hebel oo sawir soo maxay heytay joogay xafad xogaa
sidii ka qallay marka laakiin halkan aan jeego mahadcelin fariintaas ma taa saaxiibteena uu kamid yahay oo maxay tahay dadka page-ka kula ahay saaxiibku uu kamid yahay arintaas aan rabeynaa aan gudbiyo oo mahadsantiin marka la was arkayna waa isku soo noqonayna life soo gudbana wixii fariimay asxaabtu de markaas ay ii soo diraan haba in kasoo gudbinaya bye bye assalamu alaykum facebook